السياسي عبد الله عبد حاج عمر وكمد السياسيين تسترسر الحسب كمعارض كايا ودنيا يا كهل يقوان ندي سو صارين لتاليس كبوليس كسومالا يقود دور شوينكو اللو حديد يقرالها يسمين يان حسبيادو ونسيدي اللوغو تلقى ليسيدا وشريقي آنو فلين عبد الله جوان ومان تقيبا كمد كلها اللي صحافة دي مقالة دي هرقيسة ايا شريقي اللو بهايا هين وسارة دارمها قده موجزة وديدا وفلسانا قوانا دا يسو سارين قدد دورشو ينكو وان اركي رنتي ولمدى الدين تنوي كاعدين وحاوه ايان وحامو اركا دي امرك دي ولد مركي كمشوكو كمشوكو ايان قوانك قاعتا ويا قوانك لاجي كمشوكو مفوليا بعد فلين تيدلي وسارة دارمها قدا ايو تاليسك بوليسك مركا وحي امرك ايان فريدا وحيلكو ساري هاي ان اي فوليان عيدا مدى بوليسك ايو دولد وسارة دارمها قدا تيرا ماشوكا بعضي فوضى نغطي marka amarad ilaa qaadimada anarki baa imariya masara imariya dimash qaadimo darto oo la yiraahdo baawurti ka daawan karta cid bay jiiri kara marka waxa loo arkaa waa hawl ay gabtay xukuumadda dhinaca kale abdullahi jawaan waxa uu sheegay in ololaha xisbiga kulmiye ay geystooda kaga jiraan shaqaalihii dawladda hay'adaha simiyaashi guud waxaanu ciidanka booliska Soomaaliland u soo jeediyay inay fuliyaan digreetadii madaxweynaha Soomaaliland ku xakameeyay inaanay ololaha gelin shaqaalaha dawladdu iyo agaasimiyaasha guud madaxweynuhu digreed soo saaray wuxuu shaqaalaha dawladdu kaambayn ma geli karaan iyo ciidamadu haddana waxaad arkaysaa maanta in ciidanka saraakiishii wasaaradaha agaasimiyaashii guud inay kaambaynkii ay wadaan xisbigii xisbi xaakimkii iyagu halkii xubnaha xisbiga fulinay agaasimiyaashii wasiirin way geli karaan waa nin siyaasi ah da sharciga uu ogol laakiin agaasimiyaashii guud iyo shaqaalihii dowladda meelaha jooga waxaa ayaa taagan dadkii lacag u qaybinaya kaambaynka ku jira lacagtii qaranka laalu soo bixinaya waxaasina wax foolxumo ay samaynayso xukuumadda madaxweynuhu digreeta hadduu soo saaray madaxweynuhu soo saaray amarkii amarkii waxa weeye cid ku shaqalay inay fuliso meel marinta amarka madaxweynaha cid baa ilaalisa waxa ilaaliya ciidanka booliiska booliiska waxa weeye nimanka agaasimiyaasha ee maamulayaasha ee la yidhi madaxweynuhu yidhi ha la mariyo waajib ciqaab ha lagu qaado ha laga joojiyo ee daawanaya ee fulin waayey waxa weeye booliiska ku shaqalay booliisku waxa leeyahay shaqada amarkii madaxweynaha meel mariya oo ilaaliya wixii ku xadgudbay intuugo aqal xadaya soo qabataan amba meel wax ku sameeyay xun waxa ka daran ninka sharciga dhammaaya dalka iyo wareegtida madaxweynuhu soo saaray jabiyey ayaa ka xun oo indhaha ka qarsanaysaan marka waxaan leeyahay taliska booliiska gaar ahaan taliyuhu waa inuu amar ka bixiyaa dadkii ku xadgudbay waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiin ah oo dowladda u shaqeeya oo toos ugu jira kaambaynkii oo sharcigii iyo dalka u yaalay dastuurkii qawaaniinta iyo wareegtadii ugu dambeysay madaxweynaha intaba jabinaya marka waxaa ka baxay saaminkii dowladnimadii iyo kala dambeynta meesha ka baxaysa marka waxaan leeyahay ha xakameeyo oo ha ka qabsan waxaan sidoo kale waxa uu ka hadlay cabdilaahi cabdi xaaji cumar hadalla ka soo yeeray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka somaliland mudane maxamed ibraahim aadan qabyo tire markaan master qabo aan ka hadlo waxa weeyaan xaafadeeda mas-uuliyiinta odayaasha ama siyaasiyiinta ku soo jeeday ruux cadaawi lixda jir markay dhaafaan maskaxda dadka iyaga caqligaa ka maydhma ujeedadiisu wey hadduu leeyahay wargabti axmed maxamed maxamuud daadisintilect wuu dhali karaa ama uu ku dhawaan karaa inuu dhali karo suleymaan maxamuud aadna waad ogtahay muuse biixi isku daabaan nahay marka waxa weeye aragti gaaban oo aada u liyata anuu arkayna caluuliya ku iyaguna annagu dadkaan ku naaqusanaado lixda jir haddaanu dhaafno caqli ma lihin ayuu taasuu dadkiisa ku sheegaya isagun baa iscaaday waa riis nuugtay qabo